بوغو قري وسيرك وسارة دور فافينتا دقن كي يوعي قلنت السومالي لان عبد الرحمن فارح قري برواقو ايا بقي سافري سقاشاناد وحاو قد عي قبا يمال مهي اقود دنبي يي عباشب بلارن كموچي يي مقالة ده هرقيسة يو براها بلشدة قرال كاسو لغو افلقا دين يو قار كمي ده وين وينها سومالي لان ادبا كلنا يي سوق يما دين وين كاسو چيدا كونفورتا مقالة ده هرقيسة ايا وحا يتواب كبحيان بوغا وقري wasiirka warfaafinta Soomaaliland waxaan ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliland inuu arintaas sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabto intiisay ku gaadhay wali ma digti sharqta in buuga sida arkaysa idin muuqata in buugiisa ama safxadiisa 49 marka la gaaro in wadarki doontaan wata in 49 waxa ku qoran in buuga markii la akhriyay waxa lagu tagay xariida kale soo salaay maaha soo waxa xariida kale dawaan arkay sanarka suumadii wuxuu sheegay dumarka ciida gale ayaa uu ka hadlay waxaynu ognahay dumarka ciida gale ee uu ka hadlay inay madaxweynaha hooyadii suuban ku jirto laakiin wuxuu ku helay darajo ayuu ku helay iyo xil ayuu ku helay sidaan filayo waayo madaxweynuhu dama buuga la tuutay sidii alifkii la qoray ee intaas oo dhan joogay waxaan u maleynayaa inuu ogyahay marka waxa weeyaan ninkaasi horta uma qalmo inuu wasaaradda warfaafinta wacyigelinta uu haysto umana qalmo inuu dalka soo hol fadhiisto oo uu noqdo qof xil aniga cashuurtayda ayuu ku fadhiyaa meesha waayo dumarka Soomaaliland gabigoodu way ka siman yihiin maanta amba uu jeedinaya oo ummada dhexgelinaya xumaan beri hore lagu kala boqsaday lagu kala tagay wixii dadkii dhintay ee hore ee qoreen iyo wax aanay oranba ayuu ka been sheegay waxaan ka codsanaynaa madaxweyne anagu ku dhihi mayno gabdhaha ciidda gale ayuu wax ka sheegay dee gaar ahaan baan u cabanaynaa ma odhanayno laakiin waxaan ka hadlaynaa haweenweynaha Soomaaliland oo dhan ayay ku tahay lafta in qaranka Soomaaliland ay ka mid yihiin haweenka ciidda gale lagu dhex caayo oo waliba nin wasiira oo dee dadka u haya xil inuu buugu qoray 7 sano ka hor maanta lasoo qaato oo wuxuu ku qoray lasoo bandhigo madaxweynaha Soomaaliland waxaan u sheegayaa ninka waxaad ka dhigatay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka qofka dhaqanka loo dirtaa waa inuu noqdaa qof isagu ku dhaqma oo ah iyo buugga uu hablaha ku cayay intaba umaad miir yeelin madana madaxweyne waxaan kuu sheegayaa hablaha Daawud Ismaaciil ee la cayay waa hablaha hooyada cadar ay ka soo jeedo dhankiisana isaguna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Abwaan Maxamed Xaaji Ibraahim Xaaji Guuleed dhoola yare oo asaga la sheegay inuu awoogii qoray gabayadan laga cabanayo ee ku qoran buugan Sooyaal waxaanu tilmaamay Maxamed Xaaji Ibraahim inaanu gabayada awoogii tirinin Guuleed dhoola yare wuxuu gabayo weyn buu ahaa nin sheekhana wuu ahaa ninka Xaaji Soomaa yaqaano oo yacnii taariikhda baalkaga jooga hawdu ducale uu isku gabi jeeday cabdigaheerna uu isku gabi jeeday xuseen xasan uu isku gabi jeeday raggii ciidda gale abwaaninta ha uu isku gabi jeeday waxaa yacnii ku xaqiiqsanaysaan gabayga hablaha duug tiriyey gabyaadii waa wanaa ciidda gale muxuu ugala hadlay intaasaa kaaga furan saddexduba ay reer mataan yihiin oo saddexda maadeer yihiin oo saddexda isa soo gaadheen ay gurigiisa joogaan ma oran lahaa gabay noocaas u dhadhamiya